shirkadda wadaniga ee daqiiqda ee fadhigeedu yahay magaalada Birbira ayaa raashin ka kooban 500 oo kiish oo daqiiqa soo gaarsiisay gobolka Sanaaga waxana raashinkaasi kala wareegay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalintiin Baro iyo sidoo kale isuduwaa hay'adda qoxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Warsame Raashinkan ayaa loogu talagalay badidiisa in loo qaybiyo ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale dadka jilicsan ee ku nool magaalada Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay wakiilka shirkadda wadaniga ah ee daqiiqda ee gobolka Sanaag oo faahfaahiyay deeqdaasi daqiiqda. Aniga oo ka wakiil ah shirkadda wadaniga ah ee shirkadda wadaniga fadhigeedu inuu yahay magaalada Birbira ee daqiiqda. Waxaan maanta halkan ku wareejinayaa baraha saaxiibka gobolka Sanaag iyo isuduwaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga ku wareejinayaa 500 oo kiish oo 25 kilogram ah daqiiqdaas shirkadu waa midhihii ugu horeeyay ee ka soo baxa warshadda daqiiqda ee Birbira taasna shirkadu waxay garatay inay bulshadu ay bulshadeeda la wadaagto baahiyahooda marka hore geestooda wax iyaguna halkaasii ka hadlay isla markaasina ka mahadceliyay deeqdaasi daqiiqda ee soo gaadhay gobolka Sanaag isuduwaa hay'adda qoxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale baraha saaxiibka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalintiin Baro waxaanu halkan kala wareegaynaa shirkadda alwadaniga ee fadhigeedu yahay Birbira National Flour Mill Company 500 oo kiish oo daqiiqa taas ugu talagashay dadka jilicsan ciidamada iyo dadka marka u baahan ee nugul waxaanu kala wareegaynaa shirkadda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin deeqdan ay soo gaarsiiyeen shirkadu iyadoo ay Soomaaliland lixda gobolba ay gaarsiiyeen deeq dhan ilaa 3000 oo kiish gobol Sanaagna ay ka soo gaadhay 500 oo kiish oo daqiiqda alwadani ah waa wax ilaahay lagu mahadiyaa shirkadeena wadaniga ahayd ee daqiiqda ee alwadani ah inay markii wax soo saarkoodii u horeysay inay soo gaarsiiso saay nagu dabalo baaliheena gaarkaan in shirkadu waa nuu duceyna waxaan leenahay lagu dhadhamiyo laga dhareg insha Allah khayr badan baan u rajaynaynaa Allah ha idin barakeeyo bil wanaagsan buu idin ku soo hagaagay 10kii Rabadaan oo dambeeyay waliba habeenadii la talxadarka la deeydeeyay ayuu idin ku soo hagaagay waan idin ku soo duceynaa diyaad waan idin ka gudoonay waxaan leenahay Allah ha idin barakeeyo annana waxaanu ku daboolaynaa meelaha baahiyaha gaarka ah siile laakiin tan maadaama daqiiq gaaratay meelaha baahiyaha gaarka ah daqiiqda looga baahiyo baan siinaynaa waa markii ugu horeysay ee daqiiq wadaniga laga soo saaro dalka taasi oo ay soo saartay shirkadda wadaniga ee fadhigeedu yahay magaalada Birbira Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstar TV Ceergaabo